السلام عليكم أرددنا الصوماليات مركز تود جوكتان كسر دوباد 10 كلا و 10 دي النو سعودي التكنولوجي فون 2 فضلا مقالك لايك سار مركز أركتيد كوغو الرئيسة مدام أداوني سيت لايك سار مقالك لو ذاك أصحابتا وحواي هدي مانت وحكو ترواي مرعب وحكو تردونا 10 كلا كفا إذيسو كفا إذيسو كفا إذيسو إن عشرادان وحي قيب كيهين رماد كي تكنولوجيا دا بواكتي أنسو أخرينيني أو أنسو قبقبيني فوم 1 فوم 3 فوم 4 أنسو قبقبيني فوم 2 أم كجرون عشرادي سيكودن بي قبقبدا إن شاء الله وأنسو قبقبين دون هادو اللي راد مررو أوكي لسن 2 أنك بلابانينا وبيش كبقولي ستحادا ووكين مايكروسوفت بابليشر وحن برانينا Microsoft Publisher. Microsoft Publisher. Okay, Publishing. طبعاً وبرامج هذا وحلوه ده بعضه جورنالات ينت بدن لغوصة بيو ايه اللي رادة Publishing. وانا وحو كترسيني هاي Office وكترسيني هاي وحو بهوداق لي هاي Word كي Excel كي Access كي PowerPoint هل بيال ايه نكود جران learn objectives hadafta 10 ka at the end of the lesson dhamaad ka 10 ka and the student or the learner should be able to ardaygu waa inuu markaas awood u leeyahay illustrate the concept of desktop publishing inuu fikrad ka heli karo desktop publishing tabaada computerka design publication in oo design naqshadeyn karo publications ayadoo isticmaalaya Microsoft Publisher produce publication using very refined Microsoft Publisher template ina soo saarno waxaan daabacayn ayagoo ah hore loo diyaariyay naqshada hore loo diyaariyay demonstrate the ability to add ina soo bandhig karno awooda wax ku dar karno format garan karno and customize aan ku bedbedel karno publication text oralka daabacayno in Microsoft Publisher aanu isticmaalayn insert ina gelin karno wax resize garan karno cabirka bedel karno crop and jar karno and rotate picture sawirkan aan wareejin karno anoo isticmaalayna Microsoft Publisher add pages and set up page layout inaan pages ka aan habaysan karno qaabkooda margin cabirka iyo size ka cabirka produce publication using Microsoft Publisher inaan soo saar karno oo Microsoft Publisher aan soo saar karno waxaan sameeyna overview horra in group idinkoo koox koox ah state waxa sheegtaan ka sheekaysan discuss ka sheekay the areas where desktop publishing is being used meelaha loogu isticmaalo in our real life nolosha good halkaan ka bilaaw Microsoft Publisher waa desktop publishing program aan dhaha program magaciisa waa desktop publishing program waa program wax lagu daabaco desktop ah that can be used to create kaasoo la abuuri karo loo isticmaali karo wax loo abuuro edit wax lagu bedelo and share professional quality and visual rich publication publication ruux badan oo tayo leh in dadka loo daabaco it provides a great collection of design waxaana naqshado kala duwan templates diyaarsan and features iyo waxyaabo dheeraad ah that make it easy to design ku fududeynaya inaad naqshadeysid and publish at soo daabacdid a wide range of publications such as Procure in a social visit, newsletters or also service, business cards in a service, flyers, posters, invitation cards. Have also been a service. Mark invitation, flyers, key, you have a look somewhere. Which can be all you afraid getting started with. I'm beloved Microsoft Publisher 2016. Adani 2019 I would draw 2016 or kind. You can start the publisher 2016 from start menu. What can karta start ka can karta or by double clicking an existing publisher file. Ama file or loo sameeyo desktop ka saarna double click. The start screen appears. Shaashada soo muuqanayso. Prompt you taso ku kalifayso qasbayso to either open ama inaad furtid an existing publication jiray or create a new publication. waxaad ogaataa publisherka waxa la yiraahdaa
Word-ka wuxuu ahaa application. Okay. And Excel-ka. Word-ka wuxuu ahaa document. New document ya marka document soo furto. Excel-ka wuxuu ahaa new workbook. Access-ka new database. PowerPoint-ka new presentation. Kana wuxuu noqonayaa new publishing. Okay. To start publisher from start menu, click start button. Start button aan tagaynaa ama halkan dabcan idinka qariyo muuqaalka muuqaalkan idinka qariyo si aan u aragno waxaan sameynayno. Okay, mention types here ayaa waxaan ku qorinaa publisher. Okay, waa kaasa marka publisher app kiliga siinayna. Sida ujeedid waxaa noo furmay Microsoft Publisher ayaa noo furmay. Okay. And select publisher from the result. The start screen appears. Shaashada soo muuqanayso. In the right pane, qaybtan midigta right-ka ah. Click blank A4. A4, blank A4 aad doorneysa. Blank A4. Inta maxaa hadda noo yaal annaga. And blank 8.5 times 11, blank 11.85, more blank pages aad dhigi kartaa, more blank pages markaa dhahdid, and A4 aad ka dooran kartaa halkan, and A4 portrait, ama A4 landscape, bidjis jiifta, ama A4 oo taagan, midka rabtid aad ka dhigi kartaa, A4, and oo jiifta baan iska dooranno, then waxaan dhigi doonaa kariyeed aan dhigi doonaa botoonka aan ku dhuftay waxaa laga yaabaa inuu sawirkiiga qarinayo kariyeeda kuu soo baxay. Okay, good. Publisher interface marka muuqaalka markaad aragtid hadda fiiri meeshan waxaa kuu muuqda publication 1 and database-ka maxaa kuu muuqanaya database 1 and PowerPoint-ka maxaa kuu muuqanaya presentation 1. Okay, Excel-ka maxaa kuu muuqanaya workbook 1. Word-ka maxaa kuu muuqanaya document 1. Saas way. Okay, all the Microsoft Office, page-ka 104 akhrinaya la socda. All the Microsoft Office 2000 application. Microsoft Office-yada 2016-ka, aniga 2019 ay ugu jiro. Of a common user interface. Waxay leeyihiin waa isku wada eg yihiin. 2016 ha ahaado ama 2019 ha ahaado interface-ka hore, wejiga hore waa isaga wada egyihiin. Which you can apply basic techniques. Waxyaabaha aasaaska ah ku samaysan kartaa that you will learn in one program at other. Hal program waxaad kusoo baratay ayaad arkaysaa. Publisher 2016 interface displays a wide range of components. Qaybo badan oo kusoo bandhigaya. That allows you, kaasoo ku ogolaanaya, to work efficiently on a publication. See, publications-ka aad ugu samaysid publication macnaheedu waa dokumentiga cusub waxaad samaynaysid la yiraahdo. These interface components provide access to all commands and features in the publisher. Wax walba oo publisherka uu leeyahay ayaad ka helaysaa. Soo marka beeshka 105-aad waa publisherka aad noo furan. And quick access toolbar waa sida aad soo baratay barnaamijyada kale waadki Excel-ka iyo Access-ki oo la leeyihiin halkan. Inta waxaa la dhahaa quick access toolbar. Intana waxaa la yiraahdaa ribbon. Waxaa waaye hadda waxaan ku jirnaa taabka home la yiraahdo ribbonkiisa ku jiro. Intaana waa ribbonkiisa. Insert hadaan tagnana waa taabka insert la yiraahdo ribbonkiisa waa intaa. Page design haddii aan click siino ribbonkiisa waa kaa. Bailing sidoo kale and if you view all of them. Marka home aan tagnana marka hore soo baxeen ribbonkaas waaye. Title barna waxaa waaye meeshan ciwaanka soo qoran yahay. Hadhow meeshan waa program computerka intaana waxaa galaya haddii aad save garaysid. Magacii publication-ka halka iskalaayo. Okay. And workspace waxa waaye meeshan wax lagu qoraya ama lagu samaysanaya ama lagu sawiranaya waxa la yiraahdaa workspace. Stats barna waxa la yiraahdaa meeshan hoosta waxa la yiraahdaa stats bar. Page pane waxa la yiraahdaa halkan page-ka kuu soo dhigmaayo. Sida waxa waaye PowerPoint-ka camal ee page-ka uu samaysanayo. And title bar displays the name of the application. Title bar wuxuu ku soo bandhigayaa magaca application-ka and program at the top of the window iyo
programka magaciisu ah publisher. The button available on the right side of the title bar I use it to minimize, restore, maximize and close. Geeskan maxaa yaalo batanada caadiga taqaane ee close key, restore iyo maximize iyo minimize ayaa yaalo. Quick access toolbar muxuu qabanayaa? Appears on the left side of the title bar. Waa dhankan bidix. And contains mostly user comments. Amarada inta badan la isticmaalaa ku jira. Okay. That are independent of the tab displayed on the ribbon. Kuwaas oo kala madax banaan. Hadda waxaa ku jira save, redo iyo undo. Ribbon waa kan mar. Located at the top of program window. Daaqadda korkeedu yaalla. Directly under the title bar. Title bar hoostiisu yaalla. Okay. And contain a set of tabs. Tab waa ku jira mar. Tab kana ku jira. Each of the tab contains group of related comments. Mid kasta waxaa ku jira groups. Ribbon kan group of clipboard group, font group, paragraph group, style group, object group, arrange group, editing group, or group group. Page ban oo halkana. Appears on the left side. Bidix waxa ku muuqda. Publisher window daaqadan ka muuqda. And shows waxa ku tusinaya thumbnail. Suul ahaan waxa kugu tusinaya for each page in the publication. Page kasto inta kugu soo saaraya. Page ban can be used to navigate. Waxaa loo isticmaalaa in lagu dhexmaro to specific pages. Pages gaar ah by clicking its thumbnail. Ayadoo lagu dhufanayo halka meeshan thumbnailkan. And rearrange pages by dragging thumbnails. Pageka qaabayn kartaa in si aad u wanaajin kartaa. Workspace waa meesha lagu shaqeynayo. Displays content of the current page. Wuxuu kuu soo bandhigayaa pagekan waxa ku dhex jira. Appears below the ribbon. Ribbon hostis ayuu ka muuqdaa. Page 105 oo kan. Page 106. Scratch area jirto. Scratch area. The gray area surrounding the workspace. Meesha workspace kan ku hareereysan oo qaybtani. Qaybtani gray area hani. This acts as a holding space for any object. Waa space waxay ku haynaysaa shay walba. You want to pull over the workspace. Shay kasto aad rabto inaad ku soo jeedid workspace kay ku haynaysaa. And reuse elsewhere oo aad meel kale u isticmaali kartid. Items in this area. Waxyaabaha ku dhex jira meelahani ku dhex jira. Itemyada meelaha soo dhex galo. Waxyaabaha meelaha soo dhex galo will appear when you produce the publication. Way soo muuqan doonaa marka aad wax soo saarisid. Stats bar maxaa waaye? Waa kii hoos idin sheegay. Locates at the bottom of the program window. Hoosu ku yaalla. Halkaas hoosu ku yaalla. And show information about the publication. Wuxuu ku tusinayaa macluumaadka publication-ka sida page-kan hadda ujeedin page one aan jooga. Page number, object position, object size. Size objecting meeshaan halkaan kaaga soo muujinayo. Backstage view waxaa la yiraahdaa marka file aan ku dhufano backstage waxaa la dhahaa wax ku muuqda waxaan ahayn dhabarka dambe ka muuqanaya. Sida marka file dhaho wax hadda aan ii muuqanina ay soo baxayo. Waa backstage aan la yiraahdaa. The file tab is used to show the backstage. File marka ku dhufatid backstage ka kuu soo baxayo. And contains all comments used to manage files. Waxyaabihii faylasha lagu manage gareynaya ku soo baxay. Customize program. Programkana lagu bedbedelay. It provides an easy way to create open, save, print, share, export. Wuxuu ku siinaya waxyaaba badan oo sida inaad wax save garaysid, daabacatid, share garaysid, dhoofisid, barnaamijka meel kale waxa weeshid, waxaas ku siinaya. Iyo close garaysid, daaqada aad iska xirtid, waxaas oo dhan. To display the file, backstage. Backstage kisa usoo bandhigtid, file click siinaysa kaliya. File tab click siinaysa. Okay, to exit the backstage view, si aad ugu baxdid backstage view gana ku jirtid, back, click back at the upper left corner of the backstage view. Falaartas aad ku dhufanaysa oo back ah. Ama escape key iska taabanaysa. Okay. And page 107. Create a new publication. Waxaa runa publication cusub inaan abuuro. Adoobno abuureyna laakiin aan markala abuureyna. You can create publication from scratch. Publication waxaad ka bilaabi kartaa below ama with a blank template and ama template oo faaruq ah and add the desired content. Waxaad rabtid gashan kartaa desired element ishayada aad rabtid
or you can save time and effort by creating new application based on pre-designed template. ama si aad waqti u badbaadisid template hore u jiray ayaad abuuri kartaa oo marka new dhaano waxa waaye templates diyaarsana okay meesha marka dhaano more templates oo halkan dhaano templates diyaarsan ayaan aadi karnaa okay built in kuwa oo hore loo soo sameeyay oo diyaarsana sida beenaha award certificate shahaado oo kalena diyaarisid banner diyaarsan brochure diyaarsan calendar diyaarsan business forms business cards wax alla waxa rabtid diyaarsan ayaad maaragtay sida maaragtay shahaadada rabtid different kinds of certificates kan ayaad ku dhufan kartaa markaasa waxaad dhigi kartaa create then shahaadadii ayaa kusoo baxaysa waatana shahaadadii aa ujeedid certificate of appreciation this is to certify that name Ali Hebel jaamaca inta ku qoranaysa in shahaadada sidan ku qaatay organizationkii lawadiisa talkaas dhigan kartaa halkan magacii signaturekii wixii u dayn kartaa then waa ka These templates contain content and design elements waxyaaba badan oo naqshadaysan ku jiro that you can modify oo aad wax kaba bedeli kartid to meet your needs si baahidaadii aad ugu daboolatid Publisher 2016 include a variety of templates wuxuu leeyahay templates diyaarsan oo kala duwan for creating publications such as newsletter, brochure, flyers, posters in addition Microsoft offers hundreds of templates qolal oo ku siinaya for free from office.com website website-ka xitaa waxa kugu siinaya free kugu siinaya oo internet-ka gel kartaa new internet ah waxa leedahay in wax la yiraahdo built in marka hadii kuwan iyala ay ku anfici waayaan dabcan waxaan ka raadin karnaa internet-ka ayaan ka raadin karnaa okay inta waxaa ku dhex jira waxyaaba oo maarka personal ah oo diyaarsan daaga dhigi kartaa waxaani naqshadahan naqshadaad rabtid ayaad ka heli kartaa okay back okay creating blank presentation in a blank presentation sabayna you can create a blank publication start screen when you start the publisher marka ka cisid ba sidaan oo kale waxa ku soo baxaya new ay ku soo baxay to create a blank publication on the file tab click new file tab aan tagayna mar walba oo kan ah new ayaan click seenayna new the new page of the backstage view opens backstage kana soo baxay click blank A4 portrait f blank A4 portrait aw inta aad dhigtaa Soomaan marka waxaan leenahay more aan dhahno more marka dhahno waxaan soo baxay A4 portrait hadaan rabno waa kan hoose wuxuuna dhahay isaga hadda landscape wuxuu dhahay A4 landscape waa kan click see okay then maxaa sameynaysaa the new blank publication opens in a new workbook Note, if you want to access additional blank pages, the artist pages button, click more blank pages. Wa haddan tagnay. Wa maahan. More blank pages haddan tagnay. Select desired page ka artist size ka dooro, inta ka dooro. Then click create. Waxa click seenaysa create aya click seenaysa. Create marka daayn tuso, hadda waxa umaleena sawirkan laga qarinayay. Sawirka bulanti iyo gay. Okay. Create marka waa halkan. Click create button create a click sini samark waka good okay page ka 109 waa kan page ka 109 waa miya page ka 107 waa ha bejka waxaan tagaynaa 108 creating publication from template xarra marka hadda template diyaarsan inaan ka abuurno
then we are to see in publisher the best way habka ugu wanaagsan to create publication or do abuuri kartid publication is to use the redesigning template waa xay tahay inaad dooratid naqshada hore loo diyaariyey right when you start the publisher markaad publisher kaasidba options for changing the template color font text graphic are available as soon as you use the template markaas template naqshad aad diyaarsatidna waxaa ku soo muuqana inaad ka bedeli karto falarka kalarka farta sawirka waxaas oo dhan to create a publication si aad u abuurno publication paste on template on the file tab click new file tab and again on the file tab click new new and then the new page of the backstage view opens and displays thumbnail of the featured template wuxuu ku siin doonaa marka template skill the available ka ah okay if you want to access more available template click about template template badan darabtid waxa leedahay more template leedahay more template marka intaas dhaadid select search template available in office horta waxa waaye template jiro oo office ka jiro oo halkan ku jira dooro midka aad rabtid ka dooro office tab or built-in office tab or built-in waa xagee waa back meeshaan gadaal aan kusoo arkeynay su-aalaha back halkan file tag new deh new markaad dhahno meeshaan waa office intana waxaa waa built-in built-inaan dhahaynaa marka built-in ayaan dhahaynaa okay click the thumbnail of the template you want to use template-ka aad rabtid inaad isticmaashid thumbnail-kiisa toonkiisa ku dhufo example calendar-kan oo kale ku dhufo okay marka click siisid waxaa ku soo baxaya meeshaani colorkii aad ka rabto tusaale ahaan default ama colorska adiga aad doonaysid ka dooro naqshada rabtid tusaale ahaan taasaan doortay farta waa bedeli kartaa tusaale ahaan farta noocaan aan doortay business information macluumaad new aad dhihi kartaa businesskaaga inaad gelisid then waxaad dhahaysaa ugu dambeyn kaas businesska ka bedeli kartaa businesskii halkan waxaad dhihi kartaa somtage magaca businesska gashan kartaa title job position waxaad qoreysaa positionkaaga aad leedahay teacher waxaad gelinaysaa magaca businesska somtage okay waxaa gelinaysaa halkan addresska laga helo iyo telefoonada gashanaysa then waxaa leedahay sefa leedahay then waxaa dhahaysaa create aa dhahaysaa calendarka noocyadan badanaa jiro marka kaasaan qaatay koowaad accent box then create aa leeyahay waka businesskii wixii adday qoraay halkaanu soo galaaya intana waxaa waaye justa waxaa waaye waa calendarkii noo soo bax january 2022 safe in publication inaan safe garaynaa rabnaa when publication is created markuu abuurmo you can save it on your computer computerka ku safe garaysan kartaa you safe as common when you save publication for the first time safe as isticmaal if you want to save a copy of the publication in different location haddaa rabtid inaad meelo kala duwan aad geysatid use the safe common safe changes of existing safena waxaa la isticmaalaa mar walba aad wax ka bedeshid qoraalkaagii safe aa la isticmaala marka file ayaa leedahay safers aa leedahay sidii aad wax u safe garaysan jirtid sbc documents ka dhig ama desktop ka dhig magac ku qor halkan safe dheh waa sidii caadiga ahayd oo aad taqaanay tusaale ahaan desktopkan ku safe garay waxaan u bixiyey calendar calendar ayaan u bixiyey waxaan dhahay publisher file aan dhahay safean dheh okay and to save the file for the first time waa aragnay bejka 109aad safas waa haddaba sameynay open publication inaan soo furnaan rabnaa you can locate an open existing publication from start screen inta badan markaan file close aadhan oo aan iska xirno inta badan waxa waaye meelahan intuu noogu soo saaraa inta badan calendarka meelahaasuu noogu soo saaraa halkaasaa ka furan kartaa ama inta caadi open dhahdida sidii wordka iyo excelka isticmaalaysa usoo furi kartaa
Okay, open page also displays the list of recent applications. أنت وحصوص صارت سيدو كالي كوي هوري لو استعمالي وصف سمي to open publication file tab click open open على لاي open على لاي open على كرتا open page of backspace view displaying the list of recently انت تكفرن كرتا كالندر كيفا كالكر نو يلا click browse على كرتا دربت browse desktop كرادين كرتا دوي حقو يلا desktop هلكاس يلا اوكي كالندر كي انت كرادين كو قور مغا كو قور كالندر كيفا كالكاس نو يلا open ده وكان هو نص فورمي good working with text قرال كارب لأنا كالشغين وحكبه بدلنه to add text to publication سي قرال أو قدرتد you must first insert a text box وانا text box سو قلسا and then enter text box كدبنه قرال كي أد كشتا you can add text directly into text box or pass text from another سي توسا قرال ويلين كرتا أما قرال أهيسا قباس تكرين كرتا to add text box سيادو سوى ميسيد create new publisher هورت استعمال سميك publisher عصب file tab tag new ده وذي هم home tab click draw text box ده مركز home tab هم كدر هل كان draw text box واكنا draw text box ماش عارف تيد كسوير نيسا وقرال كاد قلن لهد then قرال كاقي اياد قشان كارتا هل كاسي فرتنا طبعا سيدي عادي اهد انتهى الى ادغريسيد اياد فرتي وحكا بدل كرتا عبركا وحكا بدل كرتا وكا بيجكا بقول ايكو يطبنات in the publication place one corner where you want to text box appear ماش عرفت قرالكا انو كسو موقضو اياد كو داري ديجيسا then diagonally until you have desired text box بجيديسا الا قرالك سيادة ربطي كان نغضان ونغضو type the text you want قرالك قر after you finish مركا دبيسيد click outside بل بنانكا click see okay adjusting text box text box كان ربا بركي نان adjust تقرأيو أو عن سيمو أما عن صحو once the text box has been placed within your publication مركي text box كان لغو ديجي وسيدة عمل لغو ديجي you can be resizer and move it within the publication ma sharta gain karta soo mujeedid wan jeedi kara meel kala dhigi kara way yareyn kara resizer ku sameyn kara sidii caadiga ahayd waan yareyn karna okay resizer ku sameyn karna way yareyn karna when there is no enough space within text box to display all the text it will be partially cut off and size and handles will turn red hadii qoraalka u badan yahay سالهان سوم تيج وميل وحلوه برتو وحلوه برتو وانا مرك قرار كبر كوسو نجي جرا سوما حنو سو سو نقضي سو جد مرك تكس بوكس كبر حنو نقضي صور كوس كو قر عمر نقضي ورجع مرك واد ويني سنيسا جيسا كقبل نسا واد ويني سنيسا عادي يكون غنا مرك بيش كبغل طبعا يكوبا انت صعب بحنا بيش كبغل طبعا يا لبو note this can be fixed by resizing the text box one fix غريني one يريني okay resizing text box click the text within your text box او حدا سبينيني text هل كاس كليك سي size and handle will appear size and handle كان الله سو موقنايا then ها كليك سينيسا كليك سينيسا وجيدسا halka arabtid ujeedisa halka arabtid ujeedisa linking text box arabta ina door text box isku xirtid salaam la hada waxaan hataa iska tirakan okay maran rabaa ina text box aan sameeyo the row text box marka text box kan xaraba inaan ku xiro text box kale the row text box ila intii yaan marka inaan isku xiraan raba linking text box if you want to a text to flow from one text box to another
haddii ero textbooks kan waxa ku jiro inuu kan kala raaco, you can link the textbooks, waad isku xiri kartaa. If the textbooks are linked text that don't fit into the first text will flow into the next linked textbooks. Haddii aad isku xirtid qoraalka la'eg kan waayo, boxkana wuxuu aadi doonaa box kale aad ku xirtay. Haddaa isku xireyna marka to link two textbooks, laba textbooks aan isugu xirno. Click in the first textbook, textbooks ka hore click si sidaa camal uu noo kala garaysan yahay. In the textbook tool or the format tab, in the linked group, click the create linked button. Waxaan ku jirnaa marka format tab aan tagaynaa halkan format tab, waxa la yiraahdo format tab, format tab aan tagaynaa, then linked ayaan raadinaynaa. Waxaan raadinaynaa waxa la yiraahdo linked ayaan raadinaynaa. Okay, markaan click siino link group aan raadinayna, meesha link group ku jira maya, waa textbooks kan uu taagan yahay, waa kan ayaa link group halkan ku jira. Marka textbooks menu-gaas ku jira, la soco. Halana marka click link button, link button kan aan click siinayna, create link aan click siinayna. Okay. The mouse pointer changes to a picture. Mouse pointer ku isbedelaa, marka isku bedelaa, baashaas isku bedelaa. Ojeeda. Click in the text box that you want to link. Text box kana rabaa inaan ku linki karo. Click ku siinaysa marka. Okay. Then two text boxes are linked. Way isku xiran yihiin. And any two exceeding text in the first box will appear in the second. Marka waxaad ku qortid mid kale ka muuqan karaan. Had su'aal aan kana wax ku soo qorno. Okay. Waxaan ahay arday wax ka barta some teach, waxaan bartaa tiknoolajiyada, waxaana aad u jeclahay inaan wax badan ka fahmo barnaamijkan publisher, Microsoft publisher. Qoraalkan weynaynayaa si uu inta ugu fakado u bato. Zaiskan hogaa wax ku darayaa. Waa koobiyeynayaa. Ayagaana koobiyeynayaa Ctrl C, Ctrl V. Qoraalka marka intuu kan dhaafay wuxuu aaday textbox-ka kale uu galay. Waa ujeedaa. Marka labada textbox sidaasay ku xariirsan yihiin. Page-ka 112 ayuu ka saaray. Page-ka 113-aad. To move between linked textbox. Waxaa rabtaa inaad u kala wareegatid labada textbox ee wada xiriira. In the textbox tool on the format tab in the linking group, click the next button. Waxaa leedahay qaybta linking group-ka hadda hadaan meeshan previous wuxuu geynayaa kii koobaad uu geynayaa. Next is dandam wuxuu geynayaa kii labaad uu geynayaa. Meeshaad u kala wareegi kartaa. Okay. And to break the link between two textbooks, waxaan rabnaa inaan kala furno xiriirkii hadda labada textbooks ka dhexeeya, rabnaa inaan kala qaadno. Okay. Click the first textbook, kan koobaad click si, markaa click siisid, labo, under the textbook tool on format tab in linking group. Linking group meesheeda oo textbook hoosteeda ah, click the break button. Waxaad click siinaysaa halka ay ku qoran tahay break button. Break aad dhahaysaa. Just marka hadda wax shaqo isku leeyihiin labada textbox ma lahan. Kan waa faaruq, waa kan eber. Formatting textbox, waxaan rabnaa inaan format gareyno textbox, inaan format gareyno. You can improve the appearance of your publication. Muuqaalka publication-kaaga aad wax ka bedeli kartaa. And has its overall readability by formatting text. Marka qoraalka wax ka bedeli kartaa. Text formatting include changing the font size. Farta cabirkeeda bedeli kartaa, colorkeeda bedeli kartaa, size-ka and style-ka bedeli kartaa. To format the text, si qoraalka u format gareysid, first select the text that you want to format. Qoraalkii dooro, saacamal u dooro, qoraalkii dooro, highlight gareyso. Okay, select home tab. Home tab dooro, haddu waa taaganahay. If the font group do one of the following, font group waa intaan laha. One samay. Haddii aad rabtid style-ka inaad bedeshid, click font arrow. Arrow falaarta stag, then
naqshad darab kabad ku bedelo zaiska darabtidna waxa waay halkan hoos fur zaiska arabtid ka dhigo beeshka boqol iyo toban iyo faraad to increase or decrease font size sifarta u yareysta ama u weynaysid click the font size arrow falaartaas font sizekaas dooro waana yarayn kartaa waana weynayn kartaa okay to bold it waxaad ka dhigi kartaa bold italicize or underline ka dhigi kartaa bold button italic button or underline bold waa tan biida saad taaban kartaa italic waa kana underline waa ka hoosta ka xariir kartaa all of them control b iyo control waxaad dhigi kartaa maarka i control u waa wixii sida aan meel walba kusoo baranay waa word kusoo baranay to remove all formatting text si aad formattingka aad ugu tirtirtid select the text you want to remove formatting click clear of all formatting button okay one marka halkaasaan ku dhuftay one highlight grey waxaan rabaa formatting inaan ka saaro marka waxaan raadinayaa marka meel ay ku qoran tahay clear all formatting and clear all formatting aguu ku dhiga marka clear all formatting button kana la yirahdaa eedan iyo kan isla socdo formatting dhan uga qaadaya paragraph si u format gareysa select the paragraph paragraphki dooro click home tab in the paragraph group watana paragraph groupkana tegeysaa isla paragraphkana rabaa in la format gareeyo halkaas tag ama waxaa adoon furinba meeshan waxaa waaye dhexdaad geyn kartaa qoraalkii waxaa geyn kartaa midig waxaa geyn kartaa bidix bullets iyo numbers aa u yeelan kartaa number aa u yeelan kartaa one two three aa ka dhigan kartaa waxaa rabtid waxaa ka dhigan kartaa increase identity position waxaa la yidhaahdo qoraalka inaad maaragtay line spacing u samaysid inaad wax la yidhaahdo identity position booska u yaalo qoraalka aad aad kordhis dhinacaas u dhaqaajisid ama dhankaas aadisid all of them qoraalka inaad alignmentigiisi dhexda ama justify ka dhigtid ama dhexda geysid all of them okay okay good beeshka boqol toban iyo faraad waa ka beeshka boqol iyo toban iyo shan to apply special text effect waxaan saaraynaa special text effect qoraal wax gaar ah ayaan siinna macnaha sida inaan u sameyno noocyo kale sida word art stylka iyo waxaas select the text format text box tool halkaasaan tagaynaa markaan tagna waxaan leenahay format tabka in the word art style group do the following maaragtay meeshan word art stylka samey kuwa soo socdo to apply the available redesigning text style si aad styleski jiri aad u dooratid from word art style gallery to apply more style rather than feature click the more button aa click siinaysa oo halkan macnaha marka styladan midkaa rabtid aa ka dhigan kartaa noocaa rabtid aad ka dhigan kartaa waxa waaye daartid more button midkaa rabtid aad saaran kartaa good to change the fill or outline color si outline colorka aad wax ugu bedelatid waxaad dhigi kartaa text fill arrow waa kana marka kalaradan aad waxaa rabtaad ka dhigan kartaa okay text fill text outline kalaradan aad ka bedelan kartaa nooca rabtid text effects shadow waa ka dhigi siin kartaa noocyadan ama glow nooca rabtid aad ka dhigan kartaa okay okay waa weynin kartaa fartaada ya dowr good to change the direction of text tusaale ahaan direction of text qoraalka meeshu yaallo ayaad bedelan kartaa maxaad dhigi kartaa under the text box tool
form a tab in the text group, click the text direction. Text group ka halkan waxa dhigi karta text direction waa kan halkan waa badash dhinaca dhigtay soo celi dhinaca kala dhig aadba dhinaca rabtid ayaa dhigi kartaa. Okay, bijka waxaan ka bilaabanaynaa 116. Waxaan kusoo gabagabaynaynaa hadda bijka 116. Intaan 10 kale ku kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo sidaas iyo nabadgelyo.